بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر واد يوتيوب جنالك علمي أونلاين أكاديمي. يا وحينا صعود كورس كيني مانجمنتيكا. مقاعدون أحمد محمد علمي. بوجل راعينه وبوجل مانجمنتيكا أي قرين. ستيفن بي روبنس يوم ماري كولتر. هاي كوشنا قيبتا شنات ليدينكا كاران chapter 17 managers as leaders عشر كمان سنو قادرينو وعشر كي لبيه تبنات سيدو كلنا chapter كان managers as leaders كورس outline كي نوحو كي هاي 2 ألف and so far وحين قادر لي leaders كا يو what is leadership waxaanu aragnay theories badan oo ka hadlaya leaderiska, gaar ahaan early leadership theories. Waxaanu ka hadlay contingency theories of leadership. Waxaanu imika maraynaa contemporary views on leadership. Sidii aan soo sheegay, theories-kan la xidhiidha wuxuu yahay leadership-ku. dad badan oo academic ah ayaa research ay sameeyeen ayay kasoo baxday. Mid kastaaba dhinac bay inaga tusaysaa wax. Qaarkood way isku dhowdhow yihiin, qaarna aad bay u kala duwan yihiin. Markii u dambeysay contemporary views on leadership-ka, waxaynu aragnay Allahumma salli ala Muhammad. waxaynu soo aragnay contemporary views on leadership waxay ka koobnaayeen leader member exchange theory. Eriga contemporary wuxuu la mid yahay current ama hadda waxa jooga, waqtigan aynu ku jirno waxa dhacaya, waxa la contemporary aragtiya leadership. Leader member exchange theory ayaynu markii u dambeeyay soo aragnay. maantana waxaan eegi doonaa transformational iyo transactional leadership maxay kala yihiin. kadib dibadna waxaanu eegi doonaa charismatic visionary leadership iyo team leadership. Leader member exchange theory-gaasi waxaynu ka sheegnay in ninka leader-ka ahi uu samaysanayo kudlad ama dad u yidhi in-groups iyo qaar u yidhi out groups. Marka waxaynu arkaynay relationship-kaas inuu dadka in group-ka uu ka fadilayo dadka out group-ka. Maanta marka maxaynu leegnaa transactional leadership-ka. Erayga transactional waxa weeye wax isweydaarsi exchange oo kale la mid yahay, ama aynu idhaahno waa tacaamul. Maxay tahay? Leaderisku who guide or motivate their followers in the direction of established goals by clarifying role and task requirement. Leaderiska guide hagaya, motivate, tashjiicin iyo dhiirigelin ku sameeya their followers in the direction jihada established goals established la sameeyey, goals la dejiyey ayay ku motivate gareynayaan kuna hagayaan followers-ka by clarifying, iyagoo caddaynaya, waadixinaya role-ka iyo task requirement-ka. Shaqooyin samaysan, nidaam samaysan, jiha samaysan, gool samaysan ayuu ku hagaa isagoo marka u cadaynaya arrimahaas. Transactional leadership-ka manageriska use waxay isticmaalaan si markaa ay u guide gareeyaan, u motivate gareeyaan followers-ka. Manageriskaasi ama leaderiskaasi waxay isticmaalaan their reward and coercive powers. Reward abaalmarintii, coercive qasabkii, powers awoodi. Maxay adeegsadaan?
awoodda ay u leeyihiin maamul ahaan inay free wordna sameeyaan, coercive-na qasbaan, to encourage si ay u dhiirigeliyaan, and promote hor ugu mariyaan high performance. And transactional leadership-ka waxay noo sheegaysaa inuu manager-ku isticmaalayo awoodihii la siiyey ee sharci, mansabka uu fadhiyo, authority-ga iyo power-ka uu leeyahay, ee formal-ka abuu isticmaalaya, ee formal kursigan uu fadhiyo, awoodda uu siiyey ayuu isticmaalayaa. Taasu oo ah reward iyo punishment si performance u gaajo. Dad waxaa wanaagsan samaysaana waxaase abaalmarinaadeed. Haddaad waxaa samaysaana wax xumaanana waxaa la ciqaabay. When managers reward high performers, marka ninka managerki, because manager waxaa nidhi waa inuu noqdaa leader. When managers reward high performance, marka managerku uu abaalmariyo high performance, waxqabadka sarreeya. Reprimand or otherwise banishment, sidoo kalena reprimand ama otherwise banish ama ciqaab u sameeyo low performance. Kuwii waa canaananaya, reprimandku waa canaan iyo punishment low performance. Marka qofkii kuwii low performance kahana uu saa ku sameeyo, and motivate, uu ku motivate kareeya subordinatesku, dadka la shaqeynaya, by reinforcing, isagoo xoojinaya desired behavior, behaviorka la doonayo, habdhaqanka la doonayo, reinforcing, hore inuu soo aragnay reinforce, and extinguishing, yani extinguishing waxa weeye dadmin isxaaqaya, baabi'inaya, or punishing ama ciqaabaya undesired ones, kuwa aan la doonin. Reinforcing desired behavior, banishing undesired ones they are engaged in. Managerskaasi waxa ay sameynayaan waxa weeye transactional leadership u fiirsa marka. And waxa weeye subordinate-ki qofkii high performance keena uu reinforce karaynaya si uu halkaa uga sii wado, qofkii low performerka ahaana wuu ciqaabayaa si uu dhaqankiisa u bedelo. The power of transactional leaders, awoodda uu isticmaalayo transactional leaderku comes from, waxay ka timaadaa their formal authority, authority-goodii formalka ahaa, yani positionkan ay fadhiyaan iyo kursigan iyo mansabkan ay fadhiyaan, authority-gii sharciga ahaa ayay isticmaalayaan, and responsibility iyo mas-uuliyaddi in the organization. The main goal, ujeedada uu weyn of the floor waxa weeye is to obey the instructions of the leader. Ujeedada ugu muhiimsan ee floorka waxa weeye inuu adeeco instructionska of the leader. Awoodda waa la siiyey. The style can also be mentioned. Style-kan waxaa loogu sheegi karaa oo kale ama ku magacaabi karaan telling style, TI, in qofka la tilmaamo wax loo sheego wuxuu qabanayo waxay waxa sabay. Transformational leadership iyadu hadda way ka duwan tahay. Leaders who inspire, transforms, and stimulate, estas waa ku dheeraad. Leaderska who inspire, erey inspire waxa weeye ku dhaliya, maskaxdooda ka raarida, and stimulate, maxaa stimulate motivate baa lamid, flowriska hogaamiyaasha noocaas iyagu isticmaala ee aan authority isticmaala formalka ahaa, to transcend, si ay uga gudbaan their own self interest, danaha shaqsiga ah, danahooda shaqsiga ah, for the good of the organization, waxa u fiican organizationka ay yani sameeyaan, by clarifying, iyagoo cadeynaya roolkii iyo task requirement. Kii hore muxuu isticmaalayay formal authority, kani laakiin waa maxay? Inspire baan uli, inspire qofka waxa ku dhaliya maskaxdiisa in lagu dhaliyo inuu
ma garanaysa hami la geliyo oo niyadda niyadiisa iyo hamigiisa iyo maskaxdiisa iyo fikirkiisa laga dhaadhiciyo. Marka maxuu isticmaalaya ninkani? Wuxuu isticmaalaya awood ah influencing inuu saameyn ku yeesho. Leaders who also are capable, leaders kaasi awooda having profound inay ku yeeshaan profound yani qoto dheer iyo extraordinary effect saameyn extraordinary aan caadi ahayn on their floors. Maana transformation leaders ku ayo waa leaders who also capable of having profound or an extraordinary effect saameyn bay ku yeelan dheer. Kan hore muxuu sameynay? Wuxuu ciqaabayay kii wanaag sameeyana wax abaalmarin wuu sameynay awooddaasu isticmaalay ku motivate gareynay kani laakiin different u ka duwan waa inspire and stimulate. Transformation leadership occurs. Transformation leadership waxa ay timaadaa when markii manager isku change ay bedelaan transform. Change means transform. There's opportunities. Opportunities could be bedelayaan in three important ways. Saddex siyood marka ay sameeyaan ay u bedelaan ayaa transformation leadership yimaada. Number one, transformation leader manager isku makes opportunities aware. But transformation manager isku makes opportunities aware of. Waxay ka dhigaan opportunities kooda aware of qaar wacyi gashan og how important sida muhiim u tahay their jobs shaqadoodu. Dadkii opportunities ka waxa la dareensiinayaa oo wacyigooda iyo garaadkooda kor loogu qaadayaa inay u fahmaan inay important tahay shaqadooda. Macnaha qofkii baa leeyahay shaqadan haysa waa shaqo very important, wax weyn bay shirkadda u taraysaa for the organization. And how necessary iyo sida ay lagama maarmaanka u tahay it is them for them iyaga to perform in sameeyaan those jobs shaqooyinka as best sida ugu fiican they can ay sameyn karaan. So marka the organization ki kanati wuxu gaari kara its goals. Halkan that means ninka leader ka ama manager ka oo style ka u isticmaalayahay transformational leader waxa weeye qofka shaqaalaha ayuu qiimeynayaa wuxuuna yahay shaqadaadani waa muhiim wax weyn bay organization ka taysa. Yeah, marka laga dhigimaayo shaqadiisi waxaan naf lahayn oo la eriyi karo loola karo oo waan ka maarminaa shaqadaada iska tagordo waxbaan ku dirna meesha waxba laguma dirin waxaan waa iska caantay weeye dad qabanaysan qabaadii kalna iska tagordo waxaana lama rabo waa in la yidhahda ibal dhulka xaari la yidhahdo oka xaarista dhulka aad xaarisa meesha waxay keentay sumcad fiican nadaafadii wax. Marka qofka bini'aadamka saasaa marka uu noqonayaa qof wuxuu dareemayaa waxaanu qabanayo inay wax muhiim tahay sida daraadna mushaharka uu qaadanaya uu yahay mushahar shaqadan uu qabto lagu siiyo. Transformational managers could make their subordinates aware of these subordinates' own needs. Taasoo kaliya ma aha xagga shaqada, xataa qofkan subordinateska waxaa la dareensiinayaa laga dhaadhicinayaa ya lagu waayicelgelinayaa own needs baahidiisa for personal growth inuu horumaro. Waxaa la odhanayaa shaqooyinka aad qabato horood maarmayso skills baad ka baranaysa experience baad ka helaysa adeydana kugu jirta development adaa horugu maraya an accomplishment marka dambena guul baad ka gaaraysa. Transformation managers could motivate their subordinates. Subordinates kooda ayay motivate karayaan to work for the inay u shaqeeyaan the good of the organization sida shirkadda ugu fiican as a whole dhammaystirkeeda not just for their own personal gain or benefit. Maaha uun waxa lagu motivate gareynayaa their own personal gain waxay faa'iidada helaya iyo benefit ku kariya. Anyway, transformational leadership iyo transactional leadership aad bay ugu duwan yihiin. Leadership ho tan waxa inta badan soo dhaafnay okay I think charismatic leadership ka insha Allah casharka inta badan ku eegi doona maanta halkan ha inoo joogo. Assalamu alaykum.